Alow caawa waxaan ku falanqeyn doonaa soo bandhigistii Darwin Núñez iyo soo bandhigistii Erling Braut Haaland. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jooqla Media. Jooqla Media waxaad kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska, waxyaabihii ugu dambeeyay ee laga qoray xanta suuqa kala iibsiga. Alow caawa waxaan ku falanqeyn doonaa soo bandhigistii Darwin Núñez iyo soo bandhigistii Erling Braut Haaland. Xidigaha haysto ilaa ay haatan suuqa xidigihii ugu qaalisanaa ee lagu kala qaatay. Miyuu Mane ka laabtay go'aankiisa mise oo uu ku dhow yahay Bayern Munich? Sidoo kale Manchester maxaa ka cusub? Barcelona, Chelsea, Juventus. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe saar, like dheh si uu gaaro asxaab badan. Aad iyo aad kaaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Waxaan wada sugaynay soo bandhigista Darwin Núñez oo saakayba ka soo degay cariga Ingiriiska magaalada Liverpool kadib markuu Spain wadaxaajood iyo tijaabada caafimaad ku soo maray. Rasmi ayaa leeyahay Darwin Núñez waa ciyaaryahan cusub oo Liverpool ah, heshiis joogto ah ayuuna siixay. Benfica ayuu ka yimid. Bayaan ka soo baxay naadiga kubadda cagta Benfica ayaa xaqiijiyay in heshiiska uu dhacay, waxaana heshiis lagu gaaray 75 milyan oo lagu darayo ilaa iyo lacagta ay ka gaarto 100 milyan, taasoo ka dhigan in gunooyin iyo ay ku jiraan oo ka mid ah qaabka oo la qabsaday naadiga bandhigiisa iyo koobka oo ku guuleysan doono. Haddii koob oo ku guuleysto, Benfica waxay heli doontaa lacag qaas ah. Darwin Núñez wuxuu siixay heshiis gaaray ilaa iyo 2028. Sidaas ayuuna tijaabada caafimaad ku maray, laguna soo bandhigay. Shaki mana ku jiro, ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale haddii aan ka hadalnay naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa laga maarmaan ah inaad ka hadasho naadiga kubadda cagta Manchester City, taas oo ah naadiga kaliya ee la xifaaltamayso lana dagaalamayso shantii sano lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta Liverpool, maadaama horyaalka Premier League oo yahay horyaalka ugu xooga badan horyaalada qaaradda Yurub. Laakiin waa labada naadi ee isku haysato horyaalka kubadda cagta ee English Premier League. Manchester City iyo Liverpool ayaa suuqa weli haysto, maadaama ay kala qaateen laba special striker ah, laba nooba aan kala dhicin, laba nooba oo suuqa si xoogan u kala haystay. Erling Braut Haaland oo ku biiray naadiga kubadda cagta Manchester City, halka Darwin Núñez oo ku biiray naadiga kubadda cagta Liverpool. Rasmi Erling Braut Haaland ayaa lagu dhawaaqay, naadiga kubadda cagta Manchester City ayaan ku dhawaaqday, wayna soo bandhigtay 60 milyan oo lagu dari doono heshiiskiisa, qaabka u dheelo iyo goolasha bandhigiisa iyo koobka oo la qaadi doono. Manchester City ayaan la soo wareegtay striker buuxo, nooba aan marnaba la taaban karin. Xidig u dhashay Norway ayaa haatan kusoo biiray naadiga kubadda cagta Manchester City. 2 sano ka hor ayay Manchester City la soo siixatay Erling Haaland. Sidoo kale 8,035 maalmood kadib, Manchester City ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa Erling Braut Haaland, taasoo ka dhigan in Willy Abisba ay naadiga kubadda cagta Manchester City usoo wada ciyaareen. Wuxuu leeyahay Erling Braut Haaland oo wareysi bixiyay, halkani waa Manchester City, dhaqaaq fiican ayaan sameeyay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan ku faanaa waxa jira ciyaartooy badan oo caalami ah oo Manchester City joogta. Guardiola waa mid ka mid ah maamulayaasha ugu fiican ebed aan arko, sidaas darteed waxaan aaminsanahay inaan joogo meesha saxda ah, aan ku fulin karo hamigayga. Waxaan doonayaa inaan goolal dhaliyo, koobna ku guuleysto oo aan horumariyo ka ciyaartooy ahaan. Haaland ayaana sidaas ku yiri wareysi uu bixinayo maanta. Sidoo kale wuxuu sheegay Haaland in uu aad iyo aad u faraxsan yahay kusoo birista naadiga kubadda cagta Manchester City, wuxuuna dhahay waxaan ku dhashtay England. Sidoo kale waxaan ahaa taageero weyn oo mar walba sugayay inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Manchester City. Halkan waa gurigeyga, waxaan ku haysan doonaa farxadeeda inta badan, taasoo ka dhigan in horyaalka uu shidan yahay, welina ay caddahay in labada naadi isku haysato horyaalka ay tahay
naadiga kubadda cagta Manchester City iyo naadiga kubadda cagta Liverpool, kuwaasoo weli ku xifaaltamayo horyaalka iyo suuqa kala iibsiga. Liverpool inaba caadi maahan, waxay dhahday halan haddaa soo qaadateen anagana waxaa keena Darwin Nunes. sidaas ayaana labada naadi suuqa u kala iibsadeen. weli Liverpool waxaa laga filaa in duba keensato, sidoo kale ciyaartooy qad dhex muhiim inay keensato. suuqa waa lagu wada jiraa. madaxweynaha Manchester City asina wuxuu sheegay in mar oo suuqa geli doono lacag badan. halan waa la keenay, Alvarez aa la keenay, sidoo kale waxaa leeyahay bedelka Fernandinho soo wadnaa, daafac waa keenaynaa, Tare waa la raadinaa iyo dube midkooda, maadaama Cancelo oo labada boos loo adeegsado, Cancelo hal boos lagu ogaado. City iyo Liverpool waa ay kacsan yihiin, waxayna rajeynayaan mar kale inay ku dagaalamaan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, ayna ka muuqdaan horyaalada qaaradda Yurub, UEFA Champions League, kaas oo ka dhigan in English Premier League aysan awoodda ku koobin, ay dunidana isbaraan. intaas ayaan ugu gudbayaa heshiisyada Darwin Nunes iyo Erling Braut Haaland. arki doonaa waxa kasoo kordho iyo go'aamadooda kama dambeysta ah. haddii aan inta kale fiiriyo, waxaa ka mid ah Marcelo ayaa maanta lagu macsalaameeyey Santiago Bernabeu, waa uu ilmeeyey, ilmadiisuna uu cesho waaye. waxaa leeyahay macsalaamo. Marcelo ayaa xaqiijiyey inuusan fariisan doonin oo banooniga mar kale oo sii ciyaari doono. weli wuxuu leeyahay weli madridista ahay, waana fila in aan goolo waaweyn la gaaray naadiga kubadda cagta Real Madrid. waxaan rajeynayaa in aan mar ka noqdo macalin mise maamul ka mid ah kuwa ka shaqeeyo Santiago Bernabeu, waana nasiib wacan ayaa leeyahay maadaama waayeel taga oo yahay. sidoo kale Nemanja Matic ayaa ka degay Talyaaniga, asigoo ku dhow in lagu dhawaaqo naadiga kubadda cagta Roma iyo macalinka Jose Mourinho. sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa markeeda suuqa shidanayso, iyadoo leh markaan waa inaan aadnaa Antonio. qolana waxay ku mashquulsan yihiin De Jong, sidoo kale qaar ayaa daafacyo ku kala maqan. Manchester iyadana mar ay suuqa shidan doontaa, sida hadda lagu soo waramayo. Antonio ayay xiise dhab u gudbiyeen Ajax, waxaana dalabkaas macalinka cusub ee Manchester United Erik ten Hag ayaa doonaya in Antonio, Van de Beek iyo De Jong uu ka shido galcadda Old Trafford. sidoo kale wararkeen waxaa ka mid ah rasmi Arsenal ayaa hadda xaqiijisay ku dhawaaqday lasoo wareegista garabka reer Brazil Marquinhos, waxayna kala soo wareegtay naadiga kubadda cagta São Paulo. waxaa la filayaa inuu seasonka soo socdo oo ka mid ahaado qorshaha Mikel Arteta. sidaas ayaan lagu soo waramayaa. Arsenalna waa ay bilowday suuqeeda kala iibsiga rasmi. waxaa la xaqiijiyey kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa hadda ku dhawaaqday saxiixa Ryan oo ay kala soo wareegtay Ajax. sidoo kale wararkeen waxaa kusoo gabagabay doonaa caawa Sadio Mane ayaa ku dhow naadiga kubadda cagta Bayern Munich inuu ku biiro. wadahadaladana waxay marayaan meel aad iyo aad u dhow, maadaama Nunes oo imaaday Bayern Munich waxay gabagabay doontaa arinka Mane. Mane haddii oo Bayern hadda ku dhow yahay oo Bayern Munich oo ku biirana, waxaa fududaanayso in Roberto Lewandowski oo aado dhankan iyo Barcelona, maadaama uu yahay xiiseeye dhab ah inuu xil ciyaareedkan ka dheelo Nou Camp iyo horyaalka La Liga. naadiga kubadda cagta Barcelona oo mar kale oo asoo mar ciqaabay haddana la safto oo wixii kasoo horjeeda oo ciqaabo. Bayern Munich ayaana sidaas xaqiijisay oo in Mane ay ku dhowdahay, waxyar ay dhiman yihiin heshiiskiisa, waana lagu dhow yahay, waana lagu dhawaaqi doonaa mar dhow saacadaha soo socdo mise maalmaha soo socdo. sidaas ayaana lagu soo waramayaa. waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. haddii aad inala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto, like-daada si u gaaray asxaab badan. aad iyo aad kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waxaan igu ogahay inaad sheer garaysaan, like saartaan.